maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer ka socday kulamo iyo dadaallo la xiriira meelmarinta go'aannadii khuseeyay jabhada Buurta gacan libaax ee ka soo baxay ergadii madax dhaqameedka ahayd ee isku xilqaantay xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo amni ee dalka ka taagnaa. Kulamadan ka socday magaalada Burce ee la xiriira sidii Buurta looga soo dejin lahaa jabhada gacan libaax ayaa waxaa ka qayb galay salaadiinta, uqaasha waxgaradka siyaasiyiinta, culimada iyo ganacsatada beelaha garxajis. Falanqayn iyo dood dheer kadibna waxaa kulamadaasi ka soo baxay in guddi loo saaro jabhada Buurta gacan libaax, iyadoo guddidaasina loo xilsaaray inay u tagaan jabhada Buurta gacan libaax kuna soo qanciyaan heshiiskii laga gaaray arrimihii sababay inay Buurta fuulaan. Sida ay warar xogogaali u xaqiijiyeen telefishinka Saab TV, guddidan ayaa maalintii shalay gaaray magaalada Godoweyn, isla markaana kulankoodii u horreeyay maanta la qaatay jabhada Buurta gacan libaax, iyadoo la filayo inay halkaasi ku sugnaan doonaan inta ay kulamada iyo wadahadalladu u socdaan iyagiyo jabhada. Guddidan ayaa la sheegay in arrimaha ay isku soo afgartaan jabhada ay kula noqon doonaan magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer. Habeenimadii xalay ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ku saxeexan yahay wasiirka xigeenka arrimaha amniga ee wasaaradda daakhiliga mudane Cabdillaahi Xuseen Maxamed. Waxaa lagu sheegay in aanay jirin wax allaale iyo waxay xukuumaddu u raacayso dhalinyarada hubka la fuulay Buurta gacan libaax, isla markaana halkaasi lagu soo xiray arrinkaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanaayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.